halkani oo Urbaant City waxaan Isaac Soomaali waxa ku soo dhabtaan qodobada ugu door koran wararka dunida waxaan ka bin noqon doono muadin masjid oo lagu toogtay isla masjidka ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir xukumaalada dowso mareeb oo lagu amray inaysan dhagax ka qaadi karin wadooyinka magaalada maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in amnigiisu uu madax banaan yahay qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan idinku haynaa ee u diyaar garowa. Waa 9ka bisha 1aad sanadka 2022 qodobadaasi iyo intaas ka faahfaahsan. Sidoo dhaca warkeenaba aad ku maqleyseen masjid ku yaala degmada Kaaraan ayaa lagu dilay mid ka mid ah muwaadiniinta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Marxuumka la dilay ehelidiisa ayaa waxay dalbadeen in uu helo cadaaladda. Labadan wiil, mid hooyadiisa soo macsalaamiyay xaaskiisa u socday, midna gurigiisa u soo socday hooyadiisa rabay inuu xalay la siifto. Alxamdulillah ma aysan dhicin tirbiya dhacday. Dowladda Soomaaliya waxay ku mashquulsan tahay siyaasad, amniga dalkan sugeyna wax amni suma ma leh, anagaa nagula baabi'iyey. Hooyooyinkeena maalin walba aw oynooyin, xaasaskiina asay saarinooyin, ilmo yaro caruur ah oo umul ku jiraana agooman, aabba ma haystaan, daryeel ma haystaan. Intaasoo dhanna waxaa sababteeda leh dowladda Soomaaliya. Dilalka xaafad markasta ka dhacaan waxbaa la dhaca, waxbaa la dila, waxbaa la kufsadaa. Mar walba waxaan la lahayn waxaa waaye maxaa la lahay waa walaal dabatay waa la soo qabanaa wax la soo qabtana ma aragno maanta hadda dadka walaalkay dilay magaalada joogan xaafada ay degan yihiin ayaga ay dhahayaan maxaa ku dhacay mise soo u dhintay nin walaalkay dilay wuxuu dhahay soo u dhintay xaafadu jama inaad tahay ma soo qabay kiri saldhig muqdaab kiri saldhig oo imaad xuliya walaalkay soo u dhintay sida wax u gaareen wax kale ay ihaayaan malahan walaalkay cadaalada u rabaa dawladda cadaalad ay tahay cadaalad dadka dilay walaalkay way joogan ala soo qabta cadaalada halu gooyay gudoomiye ku xogaanka amniga gobolka Banaadir ayaa kulan ku gudoomiyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxa uu sheegay dadka qorsheynaya in banaanbaxay digaan ay u soo maraan wadada isla markaasna ay la soo xiriiraan maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegay in ay halkaasii laga fogaanayo falal amni darro oo halkaasi ka dhici lahaa sida aan sheegay gobolka Banaadir isaga ayaa madax banaanaa doona amnigiisa waxaana lagu shaqeyn doonaa awaamiirta iyo talooyinka gudoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho waxaan maqlaynaa inay jiraan arrimo badan oo magaalada ka socdo oo ay ka mid tahay in banaanbax la sameeyo banaanbaxa sidii markastaba aan ku celcelinno waa arrin dastuuri ah waa arrin biyo kaba dhibcaan ah waa arrin aan la diidi karin inay dadka Soomaaliyeed fikirkooda muujiyaan iyo waxa ay qabaan dastuurku sida arrintaas oo dadka xuquuq u siinaya si la mid ah ayuu iyagana wuxuu u siinayaa waajibaad ay tahay lagu la xisaabtamo waxaa ka mid ah in la maro habraacyada qoran maaragtay arrimahaas ku tacalluqa oo ay ka mid tahay in gobolka Banaadir la soo weydiisto ogolaansho si aan u ogaano cidda banaanbaxa samaynaysa tirada dadka ka soo qaybgalaya si annagana aan ugu tanagalno baahida ciidan ee u dhiganta si dadka Soomaaliyeed ee fikradooda muujinaya amaankooda loo ilaaliyo marka waxaan u baahanahay cid kasta oo arrimahaas ka fakaraysa sida aan suuqyada ka maqlayno maamulka gobolka Banaadir wuxuu aqbalsan yahay keliya wixii habka sharciga soo mara oo ogolaanshana soo weydiista ogolaanshaha waxaa ka mid ah inaan ogaano yaa samaynaya halkee lagu samaynaa yaa ka soo qaybgalaya sidaan ugu tala galno gudoomiyaha degmooyinka u amarno annagana uga shaqeyno baahi amni oo arrintaas u dhiganta aan u diyaarino maamulka dowso mareeb ayaa amar ka soo saaray dadka xukumaalada ah ee ku dhaqan halkaasi ee dhagaxaanta ka aruri wadooyinka laamiga ah waxa ayna sheegeen inay ka fogaadaan arrintaasi isla markaasna haday ka fogaabayeen ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo ha laga digtoonaado wadooyinka ha looga leexdo dadka wadada waxaa loo bixinayo qarashka lagu bixiyay inay qurxanaato magaaladu dadku ay maraan si fudud loo tago aan quruxsano magaalada insha Allah Abdulkariim dadka dhagax ka shaqeeyana waxaan ka codsanaynaa iyaguna inay arintaas ka digtoonaadaan dhagax ka qaadin kara ma jiro laamiga labadiisa dhinac wadada la saaray toombalaanka dhulka la saaray ka digtoonaada dhagaxleyda iyo maaragtay dadka oo iska rogaaleydaaba hawshaas cidii lagu qabto
عقاب جناح يحرق سوق جرتاي إلا كل مدونتا إذا ماذا أمني جنا أرنتاس ويكورها يان هبين يمالين أسود جيدان ويكشقين دوران إنت سيأكلين معناه دو سمريب أو لوجدك يدتك على عنتا أروري إنه كمان توان أرنتاسي مدح بيني كحجان كجيل مدوكا يا كرم وري جوا وح برشدة هدول جريت كاسي مقالة عاصمة دواء جيل مدوك دو سمريب وحقون وزارة وح برشدة كوب قاديها ولها أيك وضبطها مقالة سنة ديو طبعاً بلوت كهر مركان هل كان حلك أوكا لوريجينا وزير كهر يو وزير دوره صدني يكو كم بريجستريشن كم رأي ما أنت أنا أرضي ذا لقد وانجلي جودها انجل مدوبان شجع صدني يكو كم بهاي ما أنت أنا كنت أنا يشون كم بمرسا هل كاسو حد أركيسان بدو سنة ديو طبعاً بلوت ده إن لبعتني أفر كن أو أرضي وسبل سوسي هذه ويرام بقول يكنتون فصل وسيادة إن لوسيادي جل مدو إنت أي متغنى لبده هذا قبل يدسمو ينكلا أو متغنى إسكولا أن هذا سوا كرميرني دمان وعشقاء دو بلارن أو وزارة دو قبتي كرمير كنان وحوها وكور جلدة وحقبت كي حكومة دا جودي جبارة قبل كبنادرة كلهم كوي شيء مقالة مقدسية أي واحد أقعد لين سدلا وجهلا يا حالة أبارةها إيدت كا كسو بركة عدولة كمقالة مقدسية عاصمة ذلك وحين الشيء جن إني بلاو دونان هولو إسلام رجاسي وحلا وخوانا إيدت كا كسو بركة عدولة كمقالة مقدسية عاصمة ذلك بسم الله الرحمن الرحيم شر أي مانتا سوي مادين حبناها جودي كجوابستا أبارها قبل كبنادر شر قدومينيسي قدوميها قدقاسي أنا قدومي كحقين كمامل قبل كبنادر دانك عرمها بلشدي وعقلينتا مروة بسمة عامر أحمد أيا لوغو هدلي حالدها أبارها دالك غارهان سامينتا أي كويا لانيسو قبل كبنادر إيو سيدا لو قرشين كرو هولها غرغار إلا سينا يو دادك أسو بركعي قبل كبنادر عاصمة مقالة مقدشو ما داما دادك أي كسو بركعي قبل دالك أبارها سامين تحوغان اي كليهين اي قدقا ايا شركو دا كوشاقي ان اسبوعي دي لسور دافي اي سو غارين اي قبل كبنادر داد فرابدان او كسو بركعي قبل دا دالكا اي سونا غاري حرياها بركعياش اي كويا لقار كميدا اي دقموينكا اي قبل كبنادر يدو مامولكا اي قبل كبنادر وكوهو لنيا هاي تركوبكا ايو دجينتا اي دادكاسي قدقا اي قرمتك عبارها قول كبنادر ايا وايدان با اي كوهولانا شقوين اي كمتهاي اي قعانسين تا دادك اي اباروه ساميين ايو سيدو كالحريرين تا ايو كرجوكتين تا اي دمان هولها غرغار بيحين تا اي كسعودا اي قول كبنادر يدونا اي شرركا اي يلانا ايان اي قدقا ونقون دونو اي مدل جوكتية سيم مركاسي ee warbixin dhab ah ee lagu keeno dadka iyagu ku soo barakacay ee gobolka Banaadir isla markaana ee loo xaqiijiyo ee gargaarka la gaarsiin lahaa dadkaas intaas ay aan ka imaano afyeenka gobolka Banaadir warkii dunida oo ka imaanay Warbaahinta City xarunta dhexe degmada Jawaar waligaa taasi Soomaaliya soo siina uu qoraya kamera ka qalweynay guuxi soo saaray farsamada guuxtan iyo kulantan dambe sida ay nabad galiyo